maanta gabi ahaanba waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliland. Deegaamada iyo sidoo kale gobollada kala duwana waxay muujiyeen cududda taageeray xisbiga mucaaradka ee wadan ay u hayaan. Degmada Xaaji Saale waxay ka mid tahay deegaanada taariikhiga ah ee ka tirsan gobolka Tugdhar. Maanta waxay soo bandhigtay cudud taageero aad u ballan, taasoo la garab taagan tahay xisbi mucaaradka isbeddel doonka ah ee wadani. Shacabka deegaankaasi oo sita calanka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo gaadiidka noocooda yaryar iyo kuwa waaweynba ayaa waxay muujiyeen cududdooda. Siyaasiyiin, ganacsato, waxgarad iyo sidoo kaleeto dhalinyaro ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay ka warrameen cududda taageeray degmada Xaaji Saalax iyo xisbiga wadani. Haddaanu nahay dadka qurbajoogta ee dibadaha jooga dhammaan inay idin garab taagan yihiin xusbiga taageerada iyo halganka iyo isbeddeldoonka iyo maanta wanaagga iyo hoggaamka iyo dalka iyo nabadgelyada isbeddelka ayaan u diyaar nahay. Idinkana way idinka muuqataa inaad halganteen oo u diyaar garowdeen oo u soo baxdeen. Boqolkiiba boqol Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin siiyo abaalkeeda iyo madaxnimadeeda. Qolo waxay tidhaahdaa ama musharax iyo gruubkiisu waxay yidhaahdaan waxaanu nahay mujaahid. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa saakayaan mujaahid ahayn talow, halkaasaan kaga bixi lahaa. Waxaa halkan reer Xaaji Saalax ay ka muujiyeen muddadii uu ulul soconayay ee uu soo bilaabmay ilaa maalinka kan maanta ee uu dhammaanayo, shucuurkooda sida ay u taageersan yihiin xisbiga wadani iyo barnaamijkiisa ay halkan ka muujiyeen aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Waxaa muujiseen haddaad reer Xaaji Saalax tihiin, aqlabiyadiinna iyo qaalibkiinnu ina aad tihiin xisbiga wadani iyo isbeddel doon, xisbiga wadani iyo isbeddelka wada in aad taageersan tihiin ayaa halkan ka muujiseen. Walaalayaal, maanta isbeddel baynu u baahan nahay. Waxaa daliilu ah 17 sannadood oo xisbiga kulmiya wadanka uu soo hayay iyo xaaladda wadanka uu ku noolaa ee maanta uu yahay ayaa taa daliilu. Caam ahaan ummadda reer Soomaaliland ayaa muujisay in isbeddel loo baahan yahay. Taasi walaalayaal taa weeye. Walaalayaal, ololihii oo ay maanta ugu dambayso waxaa inala gudboon oo inagu waajiba oo maanta inagu hadhay oo qof kasta oo halkan taagan iyo qof kasta oo magaalada Xaaji Saalax ku nool waxaa la gudboon inuu u diyaar garoobo sidii uu codayn lahaa ee codkiisana uu ugu hubsan lahaa xisbiga wadani ee doorashadiisa. Fadxul, makay inooga dhigan tahay maalintii maka la furtay bay maalintaas inoogu dhigan tahay? Weliba maalintaas seefa lagu furtay, maanta calaamadeena lagu furamaya, calaamaduna wataa. Ayaan idinka khaldamin, waa taa ugu hooseysan u leenahay ee casaankeenna wadani waxa weeyaan afarta geesood yaanay kaa gaadhin calaamaddu. Taasaa seeftii aynu ku furan jirnay fadxul maka inooga dhigan intaa aynu ku baraarugno qofka saanayntaha qaybo. Marxaladda labaad ee aynu u gudbaynaa waxa weeye sidii loo geli lahaa doorashada. Maalinba meel bay taagnayd, maalin kaadhka hala qaatay taagnayd, maalin waxay taagnayd maxaan ku dhahdaa la isdiiwaangeliyo. Maanta waxay taagan tahay sidii doorashada loogu ridi lahaa, foodka loogu ridi lahaa, qof waliba kaadhkiisa u diyaarsan lahaa, kuyugiisa u ilaashan lahaa, ugu soo kallihi lahaa, ku talageli lahaa inuu maanta haddii la yidhaahdo foodka halkeeda uu ku rido oo uu ugu codeeyo kaadhkiisa xisbiga wadani. Aad iyo aad iyo aad bay reer Xaaji Saalax u mahadsan yihiin sida fiican ee ay maalintii ugu dambaysay ee ololaha ku khatimayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Warka dee waa la dhammeeyey. Waxaynu nahay xisbiga wadani, yaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu soo saaro guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro.